kasa dhacday aad jirto gabadha waxaa dhacday musqushay orod ku gashay iyadoon akhrisan ducadii la rabay in la akhristo iyadoon horumarin lugtii bidixda la rabay inay horumariso tii midigta ku horgashay maxaa dhacday waxaa la maqlay qayloa guriga laga maqlay oo gabadha qayladeeda oo aada u qaylinayso iyo gawdeeda dhulka ay ku dhacday waxaa laga soo feeray oo laga soo tuuray musqushi na markay gashay xoogay ku gashay albaabka u furnaa markaasi koor inay ka timid dhulka ku dhacday intaas keliya ma ahe jugtaasi shaydaanka jinigana wuu galay markaas wuu wadnaha qabtay markaas waxay bilowday inay qayliso way qaylinaysaa familka ku soo orday gabadhii sariirtaa la geeyey culummadiiyaa loo yeeray culummadiiyaa timid culummadu waa dhakhaatiir oo kale markaasi way qaylinaysaa markaasi kadib way fahmeen culummadii qofkii waa la fahmayaa mararka qaarkood culummada oo aada u daraaseyso jiniga iyo axwaashiisa waxay dhaheen gabadhaan jiniga ku jira aan la hadalno jiniga marka waa lala hadlay waxaa la yiri waa la salaamay marka hore sababta waxaa la rabaa in la ogaado jinigan muslimiya mise gaal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wuu jawaabay wuxuu yihi calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu waxaad u eg tahay jini muslima haa muslimnaan ahay oo haddaad muslim tahay walaashaa maxaa u dhibaysaa muslimka muslimka kale ma dhibee almuslim aqul muslim muslimka muslim kale walaalkiisa waa ilahi wuxuu inama lmuminuuna ikhwa waa loo wacdiyey markaasaa wuxuu yidhi iyadaana dhibtay annagana waa aargudanay oo maxaa waaye dhibta markaasaa wuxuu yidhi jinigii isagoo hadlaayo guriga inay soo gashay rasuulka calayi salaam wuxuu yidhi musqulaha waa guryo jinni ee markaa danihiina ka dhamaysataan degdega maanta dada musqulaha waxay sameeyaan telefoonay la galaan telefoonkay maaragtay ama waa ka jawaabayaan ama meesha inuu isagoo meesha fadhiya u fiirsanaya guri guryaha kamid aan booqday dadaaba musqulaha waxay gashtay ama tv ugu rakiban iyo buugaag badan library oo kale buugaag ku taalo uu fadhiyaa wuxuu akhrisanayaa buugu meesha ku akhrisanaya acuudu billahi min shari rajiim waa akhru zamaanki oo ma wax walbo way isbedelayaan waxaa dhacday calaa kulli xaal wuxuu yiri jiniga hadlaya waxay ku soo gashay horta waxay dhahday jiniga wuxuu dhahay markay soo galaysay lugta midigay xoog iyadoo xoog ku socotay soo gashay xoog dadka qaarkood musqusha markay galayaan ama halahaya haddii la doono xoogay ku galaayaan xoogay kusoo gashay markaasa waxay tiri markay xoog kusoo gashay waxay wada martay ee wada dhaawacday ee jajabisay jinigii markii ay jajabisay ana jiniga ilmihiisa waayo ana ilmihiigii meesha ku dhaawacday ilmihii oo qaylinayo oo ooynayo aan usoo orday marka waan ka xanuunsaday sida ilmahayga loo galay markaasa ana feer aan kaga soo saaray musqusha haddana waxaan u xanuujinaya aan ugu dhex jiro waxaan rabaa marka walaashaa waaye dhib waa gaarsiisay intaasoo kuma filna aargudashada aad samaysay may weli kama aargudan dhaawacyo badana iyaaluu dhahay laakiin waxaan rabaa walaashay idinkoo codsigana tixgelinaya inaan ka tago laakiin laba shardi haya noo sheeg laba shardi kow ducada inay barato labana qaabka loo soo galaya inay barato qaabka loo soo galaya waa maxay horta ducada horta qofku u akhrinaya kow intuusa soo galin wuxuu leeyahay wax walba oo wuxuu leeyahay allahuma inii acuudu bika min alkhubfi waalkhabaair allahuma ilaahow inii aniga acuudu waxaan kaa magangalayaa acuudu bika ilaahu waxaan kaa magangalayaa min alkhubfi waa shaydaanka oo ragga ah waalkhabaair shaydaanka oo dhediga ah anaa labadiiba waayo sababtoo labada meesha ku dhex nool yihiin allahuma inii acuudu bika marka ee qofka shaydaanka uu magangalayo culummada qaar waxay yidhaahdeen wuxuu ka magangalayaa nooc kastaoo dhibkooda ah waxaa ka mid ah haddii ducada aadan akhrisan xitaa shaydaanka wuxuu ku ciyaaraa kaadidii qofa wuxuu dhahay maalin wax igu soo faninaya arkayaan dareemaya
ما أخرست الدعادي يا ليري وحويري ما أخرسان شيطان كاكاذي كو عياروي كاذي وقفك وكاذيناي مركا مرك على مركي قفك الدعادة وأخرسته سدح شيء عن نهاية تتكلم فهمان دعادة انفضي إلى ذا اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث سدح أرن أدعيس أو وين كو دعادة مركا أخرسته وونين أو حالسين يا جيني لما يشو كجرادن هل مؤمن مسلم سوى صعده درير ما شكتها وكو لبا إيجا إن له ذور أنا لو ذدبوا لايا مركا سوق شيلان عرضة في ديسا ما أركا يان عرضة دعاء الدخت هذا ولبا سوما تنكوات ووونين ودقنين لصينا يو إنه صوص على قف مسلمة طلبات إن ضح إن لا دبوله مدة سدحات لب إن يسكو جارسين كرين أما كنا جاسين كرين أن وحباء يسون كوجو سمين كرين سدح أسفا إذا هليس هدعاء هذا أخرسه هاي لابن مسقش من كان جلس سده اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث ما كان هذا كذب لقط بذح هرمري كذب لب ما أركيس إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.